dhaqanka ha la ilaaliyo, gobonimada ha la ilaaliyo, dadnimada ha la ilaaliyo, ummadda daacad ha loo noqdo, dhagarta ha laga daayo, khiyaanada ha laga daayo. Haddaad guri dhisaysaan iyo haddaad dukaan joogtaan iyo haddaad dhakhaatiir tihiin iyo haddaad ganacsata tihiinba ummaddan ha laga xishoodo, ilaahay laga cabsado, xaqeeda ha la iska ilaaliyo. Waxaa idin hubaa xaqunnaas nin cunay ka faa'iidi maayo, xaqunnaas nin cunay kama faa'iidayo. Dhaqan xun bay hadda bilaabeen qolyaha guryaha dhisa, sida la ii sheegay inaan mar baraarujiyo waan rabay. Guryaha muslimiin loo dhisahayaa lacagtii baa falaadyii dadka laga qaadi waa laga iibsan, kadibna xafiis baa loo samayn, maamulaa la dhihi, kadib maxaa laga ururin? Waxaa lagu sheegay khadamaadkii adeegi guud guriga keen 5,000-7,000 nin baa lagu qoro. lacagta badan ee ka soo dhacaysa guriga 16 dabaqa ama 14 dabaqa ee falaydooda lacag 10,000 15 qolyaa baa la sheegay, 10 baa la sheegay, 7 la sheegay. Idan lacagtii nin baa ururinaya, shaqaale yaron macaan lahayn, gabadh jarjarada waa waxaysa, mid waardiyo meesha ku qayyelo shaydaana yaa wax lagu turtuuraya, ay mid jerman lagu sheegay maamulo 40,000 ama 50,000 la siiyo, 500,000 300,000 200,000 baa akoon ugu dhici ninka guriga dhisay. 6 guri 10 guri ninka dhisay sidaa sameeya bishii muxuu helayaa? Ha 2 milyan lacag ah yaa iska leh hantida yaa ninka sidaa sameeya inuusan ka faa'iidin baa idin ballan qaadaya ogaada idinku, meel xun buu ku dambaynaya. Waa khiyaano, waa gishi iyo khiyaano iyo dhagar. Islii bay ka taagan tahay, ma aha suudi iyo heligam iyo lafistor, ma aha islii bay ka taagan tahay. Hawshan aad muslimiinta ku tiri masaakiintan biilka la baxaya rafaadtan ee dalyi dibadba ka yimid ee halkan wax soo mooday, wax yaraad ka qaadayso, waxaad u sheegto waa inaad ku bixiso, wixii ka batana waa inaad iyaga ku soo celiso. Xaq oo malihid xaaraan wey. Mooryaanka bannaanka taageen ee qoriga haystay dadka dhacayaa ku dhaama le wixiis ugu cadaystay adugu maxaad ugu saraysaa? Idinkan idin adeegahaya fashion waad igoysay. Hawsha iska ilaaliya, si xun looma ilbaxo, xaqu naas laguma ilbaxo, xaq wax xalaala ilaahay idin siiyey, wixiina ka shaqaysta ummaddan yaan la dhakrin.